تركوا نسينا تبعينا دي قلاوة ميلو ماشي دين دين دي قلاوة ميلو ماشي دين دين إلى ما عبسانو هيجنا دياره هيجنا دياره ماركي هوش لو ديرو ماركي هوش لو ديرو كوهيجا جيانا هاي كوهيجا جيانا هاي اوزل اوزل حركات حركات حرمع عس حرمع عس إذا ما عبسانو إذا ما عبسانو هيجنا دياره هيجنا دياره ماركي هوش لو ديرو ماركي هوش لو ديرو كوهيجا جيانا هاي كوهيجا جيانا هاي اوزل اوزل حركات حركات حرمع عس حرمع عس taliya ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya sareeyo guulto Ismaana Maxamed Cabdullaahi Kaniif oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa galinkii dambe ee maanta waxa uu kormeer ugu tagay ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcas kuwaas oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uuna ku amaanay hawlaha ay ka wadeen bilihii la soo dhaafay deegaanada Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb waxa uuna sheegay hawshaasi in ay tahay mid qaranka ay u qabteen isla markaana abaal marin ay ku mudan yihiin iyaga iyo saraakiishooduba waxa uuna gudoonsiiyay salaan uu kaga siday taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in taliyuhu dhawaan uu soo gaari doono deegaanadan si uu ugu korgalo xaaladda ciidamadan ay ku sugan yihiin iyo hawlaha ay ka hayaan deegaanadan dowlad goboleedka Galmudug aad baan kugu faraxsanahay shaqadina runtii waxa soo heysheen guulo sharaf leh oo ciidanka booliska iyo Soomaalida ku faanto ba soo heysheen waan la in ka malaynayay si sharaf leh waa u soo shaqeeyeen waan kaga mahadcelinayna waxaan ku salaamay salaan in kaga wada taliyaha booliska oo hadda u sheegaynaa in soo aadahay yiri ugu salaan asaguna waa iman doona markii sadii ilaahay idmo marka anigu waxaan in kugu imid meeshaan shaqadaan ahaysaan inaan la xoojino iyo booliska oo dhan maaragtay shaqada uu ka hayo Galmudug inaan maaragtay aan dardar gelinay kugu nimid adunkuna hadda waxa tihiin lafdhabarkii ciidanka booliska baa tihiin shaqooyinkii aad dalalka intisa kale ka soo qabateen iyo midda ka soo qabateen halkaanba waxa ku heleysaan insha Allah mudnaan baa ku heleysaan sharaf baan u soo heysaan ciidanka booliska waana kaga mahadcelinayaa adinka iyo taliyashinaba shaqo fiican baad qabateen oo aan ku faani karno runtii ciidamadan Haramcas oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay door muuqda ka qaateen howlaha ka soconaya deegaanada Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee dhismaha Galmudug iyadoona shirkii dib u heshiisiinta ee bilo ka hor lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb sugidda amnigiisa si waxan uga qayb qaateen haddana ay u diyaarsan yihiin howlaha ka dhimana dhismaha Galmudug inay ka sii qayb qaataan Maxamed Cabdi Maxamed warbaahinta qaranka Dhuusamareeb Allah ka jare wa din disane Allah ka jare Allah di mana ya dur ka gan joga Allah di mana ya dur ka gan joga ha wa do ma din do bla u kere ha wa do ma din do bla u kere